سياسي عبد القادر علي اوبسي او كمد السياسيين تم مدح بنان الصومالي لانه ورئيس جارسين اي تلفزيون كصهن ايا مركي او هوريسي وحا او سياسي او كهدلي ودا هادلدا دولدا الصومالي لان يا الصومالي او قفرمي دلكاسي جيبوتي اسغو سياسي او بوغاديي ودا هادلداسي ودا هادلدان صوماليا يا صومالان او فرمي كوا سورنتي ان بدن سو سوداي رنتي intaas oo sanadood ay soo socdeen ilaa 2012kii wax natiijo ama xal ah lagama gaarin wuxuu bay noqdaan waxa ka soo baxa wax ma dhaleysa ama aan la fulinin oo halkii lagaga tago waxaan soo jeedinayaa horta inaanu noqonin wada hadalladani kuwii hore oo kale inaanay noqonin baan soo jeedinayaa Soomaalida had iyo jeer waxa qaar dadka qayla ayaa caado u leh inay meel isugu yimaadaan waxna ku heshiiyaan dabeetana markay mulqaamaan waxa isla saxaan markuu qaadku ka baxaan ay halkii ku ilaabaan oo kaga tagaan marka taa waan soo jeedinayaa waxaan soo jeedinayaa in hore loo socdo la iska laabo dhinaca la iska dhigo wixii u tinahaa iyo wixii hore loo kala tirsanayay loo keeno ummadan xal waara loo keeno labada dhinacba ayaan soo jeedinayaa waxaanan leeyahay waxa ku iman kartaa taasi marka hore kow in la isula yimaado qalbi iyo calool xaadan la isula yimaado marka labaad in la isula yimaado qalbi iyo calool xaadan marka saddexaad in dadka yani go'aan laga qaato oo qofku haddaanu go'aan qaadan ama dadka meesha isugu yimaa aanay go'aan ka qaadanin wixii isula yimaadeen ayadana go'aan jilicsan bay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa waxaan soconayna waxaana leeyahay waxyaabaha ay had iyo jeer ay hore ugu horgeli waayeen anigu markii aan isweydiiyey waxaas leeyahay waxa ka mid ah in dadku ayagoo isculaysanaya oo ficiltamaya inay isu yimaadaan dee dabeetana dad ficiltamay oo haddana garaatamay gacaltooy kama dhexaysa baa leeyahay marka waxaan leeyahay horta intaa meel ha layska dhigo marka labaad hala yacni ha laysu niyad samaado hana lays calool xaadho oo insha allahuna yaan laga tegin marka aynu insha allahu tacaala la kala dareerayo waayo haddii aan marka ilaahay loo tala saaran wada hadallada laysuna calool xaalino waclaanaytukum tarsuquun ilaahay weeyaan aan quluubteena la nadiifinin oo wixii hore la yska ilaabin waxa weeyaan iyadana cilad yacni had iyo jeer dub u dhaca keenaysa way ka mid tahay waxaan soo jeedinayaa xal anigu aan u arko haddii waayo ummadda soomaaliya maanta meel kastay joogto way sugaysaan xalkaan isleeyahay waa la gaari karayaana waxa weeyaan ugu fiican aniga rayi ahaan horta in soomaaliya la mideeyo waa kow waa marka la doonayo in isu tagi laga hadlo balse waa in soomaaliya because waa federaalis fara badan bay maanta ku jirtaa in waliba meel bay taagan tahay dowlad waliba gooni bay u go'day waxaan leeyahay macnaha ismaamul waliba gooni buu yacni u tashanaya u go'an yahay marka barota in soomaali la mideeyo waa kow waa xalka koowaad ee aan u arko haddii la doonayo isku noqosho xalka labaad aan u arka waxa weyaan isku noqoshada haddii ay suurogelayso waxa weyaan inuu noqdo madaxweynaha ama hogaamiyuhu uu noqdo reer waqooyi taana waa xal bay noqon kartaa iyaduna marka anigu labada xal aan u arkaa waa labadaas arrimood insha allahu tacaala waxaanan leeyahay maanta arrinta soomaaliya oo dhammi weydin soo wada eegaysa iyo caalamkuba yaayna inaga noqonin arrintaasi sidii kuwii hore oo kale yaa inaga noqonin waxaa laydinka rabaa xal baa laydinka rabaa ummadda oo dhan anfaca ayaa laydinka rabaa labada dhinacba